wasiirka gaashaandhiga soomaaliya cabdulqaadir maxamed nuur oo uu wehliyo taliyaha ciidanka xoogga soomaaliyeed sareeye gaas ibraahim sheekh muqudiin iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa goor dhoweyd booqasho rasmi ah ku tegey dalka jabuuti wafdiga ayaa kulamo la qaatay ra'iisul wasaaraha jabuuti wasiirka gaashaandhiga iyo madaxda ugu saraysa ciidammada iya iyagoo ka wada hadlay arrimaha amniga gobolka iyo howlgalka midowda afrika oo howlgalladooda bilaalibi doona horaanta sannadka cusub booqashod saraakiisha iyo wada hadalka waxay ku soo dhammaadeen si guul ah waxayna ka wada hadleen amniga gobolka iyo howlgalka cusub ee midowda afrika ciidammada jabuuti ayaa qayb ka ahaa howlgalka admis ee socda waxaana ay danaynayaan in ay ka qayb qaataan howlgalka awsom ee soo socda kaas oo la qorsheeyey inay howlgalaan sannadka labada kun iyo shan iyo labaatanka dhowaan ayay ae ahayd ae markii madaxda soomaalida ay booqasho ku tageen dalal dhawr ah oo ay ciidamo ka joogaan soomaaliya marka laga reebo etoobiya si ay ugala hadlaan qorshaha howlgallada cusub iyadoo etoobiya qayb ka tahay howlgallada cusub ee ciidamada nabad ilaalinta midowda afrika ayaan haddana wax kulan iyo wadahadala aanay weli yeelan labada dhinac inkastoo ay dhowaanahan muuqdeen colaad diblomaasi oo ka dhex dhalatay labada dhinac